xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada bariga Soomaaliland ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaysa waxaana gobolka Saraar ka mid yahay gobolada sida weyn ay u saameysay abaarta baan ee ka jirta gobolada bariga Soomaaliland dadka ku dhaqan gobolkani Saraar ayaa boqolkiiba boqol dad reer guura ah oo xoolo dhaqata balse dadkan reer guuraaga ah ayaa badankoodii hadda waxaa ka dhamaaday xoolihii ay dhaqan jireen waxaana goob kastoo aad martid indhaha ku qabanayaan xoolo tiro badan oo taraabtira u yaala deegaanada gobolka Saraar kuwaas oo ay garaafatay abaarta daran ee ka jirta deegaamada gobolka Saraar waxaana qoysas tiro badan oo reer guuraaga oo nala kulanay noo sheegeen inay haatan farmanaan ka joogaan xoolihii ay ku noolaayeen qaar ka mid ah ay la yihiin xaalad abaareed oo aad u adag qaar ka mid ah hooyooyinka reer guuraaga oo aan la kulanay ayaa noo sheegay inaanay laba maalmood aanay wax cunto ah karsan xaaladda abaareed ee ka jirta deegaamadani sidoo kale waxay noo sheegeen inay jirto nafaqo darro ay carruurta iyo weliba hooy la'aan daran xilliga hadda soo dhacday dhaxanta jiilaalka waa u daran maan arag anigu abaartan oo kale saanu garaacsaday abaartan oo kale maan arag aad bay u culustay dad iyo dunyo wallahi aad bay noo saameysay xoolo ku nool baan nahay hajjadaas aanu iska mari jirno dee reer guuraa baan nahay tee marka anigu ima ay soo marintii aan garaacsaday abaartan ima ay soo marin mana arag laakiin odayadii hore way ka sheekeynayeen dadkii hore ka waran ma haysata nolosha waxaad cun lahaydeen ma haysano ilaahay mid uu noogu maqan mooyaane mid kale ma haysano imika waxaad sheegaysaa inaad waxba cunin laba casho haa laba casho shaah yar ubigaysan mooyaane wax kale maanu karsan laba casho haa maanu karsan marka ilmaha yar maxaa siinaysaa waxaan u milayay in yaroo sharaab iyo un shaah aasan siinayay sharaab yar baan u milmilayay mulmul sharaab baan u milmilayay waxaan ka codsanaynaa islaamka ummadda nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa qusuka qoray wixii uu noo qoray waa inoo imaanayaan waxaanu ka codsanaynaa walaalhayo dee nafta ilaahay baa iskale inala badbaadiyo oo baahi iyo xaraad mid walba nalaga badbaadiyo ilaahay baa badbaadada leh iyadoo ay abaarihii dhaceen oo ay caruurihii iminka waxa inoogu daran tahay cunitaanka iyo cabitaanka waxa inoogu daran tahay waxaanu xidhno iyo waxaanu hubino midna ma hayno xanuuno shuban baa ku dhacay shuban iyo dura iyo nafaqo darro intuba way haysaa waxaanu huweyno iyo waxaanu cunno iyo waxaanu maxaan ku dhahday aanu huweyno oo gogol ka dhigano iyo waxay gashadaan kadib waxaan ka soo hayaabay meesha daadka maxaa ka keenay dee waxay keenay abaar iyo raadi darxumo marka dee naftaydii baan hayaa iyo dadkii wey dadkii baan hayna iyo baraka oola waan adar badan baan lahaya wax yaroo hadeen afartaan haya oo mise markii horead lahayd laba tiro laba tiro lahayd imisa kaga hadhay afartan sidaa u qubanaya aan waxna cuno lahayn oo biyaha mooyaanaasad ka lahay waxaa noogu daran dee waxaanu huwano iyo waxaanu cunno iyo dee geesta kale maayarka degmada oog ee gobolka Saraar oonu ku booqanay degmadaasi ayaa nooga warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta degmada oog iyo deegaanada hoos yimaada waxaana guddoomiyuhuna sheegay in boqolaal reer guuraahi ay soo gareen magaalooyinka kuwaas ay ka dhammaadeen xoolihii ay ku noolaayeen marka hore markaan ka warbixino xaaladda degmada oog iyo xaaladaha ka taagan xaaladda ka taagan degmada oog iyo nawaaxigeeda waa mid aad iyo aad u adag oo abaareed waxa weeye marka laga yimaado degmada gudaheeda deegaanka degmada waxa weeye haddii wax la sheegayaa reero gaadhaya ilaa 300 oo qoys oo ku darla deegaanka degmada oo yahay hareeraheeda degmada iyo gudaheeda iyaduna waa la mid fursada biyaha degmada waxay ka maraysaa $6 ilaahay baan horta marka hore ka baryaynaa inuu inoo soo gurmado gurmad degdeg ah oo inoo soo fidiyo ta kale ciddii waxa weeye haddii hay'adda tahay iyo haddii dawladda tahay gurmado fidinaysa degmada iyo nawaaxigeeda dadka ku nool aad bay u jilisan yihiin ama gobolka Saraar Salabaan Cilmi Saciid Salabaan Kiiko wararka fogaan aragga xorta STR TV aynaba